Hem benim bahri seni sev, vakit öde şenti. Anı bana rönti, meyin yani içeri bir kadar, hapsi haberi o da hali kara. Vahsa koka, lavası tutamın bana ufaldı ya. Böyle kurdi neye bana yöreyim. Daha bu haberi çaralı ha. Yine mırcayı noktan orada bulamadı. Böyle bir şey diyeyim. Lianu mırca ahal mırdı gareyim. Waxaan filayaa inay diintayga yaqaaniin anigu xoogaa baan ka aqaanaa xoogaana wayan guursaday laakiin dad badan oo diinta takhasus ayaan odhanay laakiin aad iyo qarba jeeg u laaba kolka ugu horeysa qoda kuugu horeysa kaadiya waxa weeye waxaa jooda rosiches xaalada kalena aynu ku aragnay inaynu golaheenu ka yar guursan yahay oo ay ka mid tahay inta aan gudiyadu wax soo qorin in kolka hore la ogeysiiyey golaweynaha oo loo keeno oo lagu hor akhriyo oo loo sheego oo ay dabeetana mamarka qaarkood dood yar ka yar qaataan ama qofku dee fikriddiisa yar bixiyo si qolada wax qoraysa ee guddidihii markaa wuxuu soo qorshayso oo soo qorto oo dabeedna iyago araadii dadweynaha golaha arkay soo cesho markaa marka dambe laakiin iyagu inay ku lahaa soo sameeyeen suggestions oo yidhahdaan waxaa iyo xasaanu ka dhignay maaha iyagu waxay isku soo habeeyaan baad anigu moodaya caalamka kale inay marka iyo xooda akhriya ku arag anigu waxyaabo aan u malaynaya in dadkooda uga maqashuuceen yaan anigu isleeyahay aniga ila khaldan bani aadamku qof waliba isaga waxaa la yidhi kitaab kumala oo soomaalida oo jirtay qoortii loo geliyey isagaas la quman taa anigu extreme ahaan ma jeedo ama lihi aniga fikradeydaasu baan jeclahay laakiin waxaan jeclaan lahaa in lasyar eego laisla yar eego inagu ummad waliba waxeeda waxay ku salaysaa conditionska ay ku jirto qofka ay dadkeeda ku jiro nolosheeda ku jirto iyo bii-aadkeeda waxaan maqlaynaa in wadanada qaarkood lacag fara badan la isticmaalo xaggay ka timaada doorashada marka la gelayo xaggay ka timaada dadkaas si maxay ku shaqeeyaan waxaan umaleeyaa in waxyaaba yaroo qaynkaasa inay lasweydiini inay ku habboon tahay inaydhaan go-aanta inaa ka gaarin lacag hal la bixiyo iyoyaan la bixinay intaa hal la bixiyo iyoyaan la bixinay axsaab siyaasiya inaana ka kuugu horeysa waa saddex masala madaxweyneyaasha kale markay noqoto saddex qofun baa la soo qadimay dadweynaha hadday noqoto muxuu ahaa baarlimanka isagana axsaabtun baa soo qadimaysa waxaan uga jeedaa waxa weeye anigu waxaan jeclahay in lacagta la bixinayo totali ee laleeyahay qofku waa inuu bixiyaa in la baabiiyo laga saaro meesha jecla melihii iyagu muxuu ahaa ragga lacag haystaha muxuu ahaa ragga lacagta haysta oo laloo daayo umar melihii beesha waxaa jidaahay waxa weeye ninka lacag buu ka loo baahanaya lacagtii reerkii baa siinaya cid kalaa siinaysa dayn buu ku noqonaya nin dayn ku jiro ku noqonaya marka horenaba reeray inuu samaysan lahayoo dacwadihii nimi kalka aan ka maqlay ee agtahay giddi waxbaynu daafacaynay gobollo iyo waxyaabaynu sheegay dowladiina iyo baarlimaanta laba mas-uuliyadood buu leeyahay si aynu dagaalka ku yaraa mid waxa weeye consul sixiina ka warhiyo oo wixii mashaariic iyo dowladda qabanaysay waxaa ka warhiyo tan labaadna waxa weeye inuu national u fikiro haddaan national la fikirina tan consul signa waxba noqonaysa kolka haddii jeer waxaynu arkaynaa in la leeyahay annaga koreso waa naga maqan annaga hanaloo kordhiyo waa nonsens waxay kursiyanu kordhiyatanaysaa ma jirto waxa weeyaan intan joogtaa wax ma qabanaysa oo ma la qabtaa waxay mise ma qabtaa kolka xaggii lacagtaan u jeedaay anigu waxaan odhan lahaa si aan qofkaasi u noqon qof dayn qaba khiyaartiina aanu ugu xidhno haddii lacagtaa laga daayo dhowr waxbaasleeya waxbay ka taraysaa kolka hore
waxay noqonaysaa qofkii kheyrnimadii uu ka yar nafisaya. Kheyrka wax sinaya deyn buu ku yahay, deynkaas waa inuu hadhowto iyaga gaar ahaan ugu shaqeeya kheyrnimo. Hadda magaalada waa la wada degan yahay, xeergaa waa la degan yahay, farca waa la wada degan yahay, meel kasta waa la wada degan yahay. Mujtamacu halkuu magaaladu ka degan yahay ku doodi lahaa kuraasi hebel iyo hebel iyo reer hebel halmaseyna ku doodaya. waxaa wanaagsan kolkaa in uu qofkii noqdo more independent. waxaan anigu odhan lahaa markaa lacag uu u baahan yahay ama telefishinka ka hadlaya sida dunida dhibaxa sheegata ama hadduu ka maami waayo dad isugu yeero geedihii ha qaado oo dabadan muxuu ahaa waxuu tuuro si kastaba ha noqotee. laakiin waa in dowladdu xilkaa qaadaa oo duruuftaynu ku jirna aawadeed ay tidhaahdaa qofkii madaxweyne loo sharaxayo data maanta money baa la siinaya. waa saddex xisbi, saddex qof baa ka soo baxaya, qof kalema soo baxayo. ilaa constitutionkeena waxaynu ku qoranay saddex xisbi inay ahaadaan. kolka dowladdu ha qaado baadhanka budgetkeeda ha ku tirsato sanadka si aan ninkaasi aanu ugu noqon qof deyn qaba. inaan duruufteenaynu wax ku qiyaasaynaa inoo ku eegaynaay waa inuu noqdo qof xora reerka ilaa xad ka xora, ilaa xad ka xora ee uu noqdo lacagtaana ay noqoto lacag dowladdu ku lahayd oo ummaddu ku leedahay oo ummadda oo dhan u deysan. kolka anigoo taa ka fikiraya waxaan isweydiiyey hal jeer wariyo lacagta tan reeruhu bixinaya ama cid kale bixinaya ee kalba meel loo tegiyey ee la baryayay ee qofkaad barayso saboort jirta waad noqonaysaa qofki middaa waxoogaa ku siinaya oo deynu ku xukumaami doonaya. hadda level kasta doorashada way ka dhacdaa, taasi ogaada we know it. kolka anigu waxaan soo sajiskareyn lahaa wariyaynaan ku dayan in dowladaha kale ama kambaniyada waaweyn lacagta ka bixiya ee iyaga u deysan ama cid kale ka bixiso ee innagu aan kharashkaa ummaddu ha qaado. ha la yidhaahdo qofkii madaxweyneysa sharaxaya in dowladdu kolkaa kharashkii ka bixiso, taasi aan u warran lahaa. soo kaabinkiisa kolkaa ku galay talabadan ka hadlaya aniga ku weeyey, ta saddexadan ka hadlaya ku weeyey. waxaa la yidhaha kootayaasha lala yar hala siiyo kootay oota anigu runtii malihii dumarka ha la yariya malihi waynu dhalay, wayna dhaleen, waa caruurteedii, waa walaalaheedii, waa xaasaskeedii, wadadaynu kolliba tarada iyo nolosha naga dhaxaysaa. tacliin la yeeshay waxaan yar aanan aada u fahmin dimuqraadiyadda ma xagga xanuun baa laga eegaa waxa laleeyahay mar haddii dadku waxaa sameeya oo iyaga garantii garaynaya inaanay waxay doonayaan sameyn marka aan dimuqraadiya jirno iyaga garantii garaynaya oo yidhi ma jirto waxaas oo this is false. laakiin waxaan malaynayaa dimuqraadiyadda waxa looga jeedaa diinta islaamka bilowday anigu saan maraynaya culamada qaarkood waa ii marjacayaan oo ahaa hay qabteen hadday khaldanahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhibanayay ma odhan hebel ha loo dhiibo muxuu ahaa in dadku iyagu fikradooda qaataan oo doortaan intii dee qiyaadada markaa ahay iyay ku dhacday markii isagu calaalaqaal indication isu sameeyey abibakaatu fiyo saha yeelo waxyaaba caynkaasa malaa waa jirtee. laakiin caddaan uu isagu yidhi abibakar ha loo dhiibo umalayn maayo taariikhda saa ku arka kuwii dambena saasun bay ahaayeen. kolka dimuqraadiyaduna characteristicseeda koowaad ee la sheegaya waxa weeyaan dadku inuu xor noqdo, xornimadana ilaahda inuu siiyey dadka qur-aanka iyo diintaba ilaahay haddii doonayo amar buu kaga dhigi lahaa cid kasta. kolka baashiyana siinun dad aynu leenahay waa qoonsaanna ama diidanahay ama gaalay looga horeysayna oran magaca waa laga yaabaa inaan isku diidanahay laakiin waxyaaba fara badan oo kale yaa jira. inagu intaynu ka rabnaa magaca waxa weeye in doorashada oo dadka xaq leeyahay oo ay qofkay doonayaan soo saaraan qofka aanay doonayna la yidhaahdo bannaanka mara. anigu waxaan u malaynayaa fikradda aynu u jeednaa waa taas
not beyond this. Taakale ummad walba inta doonaysana waa dhigtaa oo waa mamnuucdaa, inta doonaysana waa qaadataa. Laakiin wax mas ah oo la odhanayo sidaa waa inaa wada yeeshaan. Soomaaha dad xaqiray dabiiciyan waa dad xaqiray oo leeyahay dadka xaqiirka ah ee aykaas aan ku tuurno. May waxu tuurno ba wuxuu leeyahay kula tartamaa, kula galaa cazaabta, kula galaa soo buuxiyaan, ay amar bixiyaan aanay cidna ka baqan, cidna baryin, ay dhahdaan kaa iyo kaa iyo kaasaan rabnaa inaan ku daro doorasho. Yaha daraay maxaa ujiiday? Waxaa ujiiday keliya waxa weeye educationally iyo inaga hooseeya badankeena ma way leeyihin dad baa annaga macalimiin noo ahaan jiray oo ahaa weligood waa kusocdeen. Laakiin sida dadka kale u galaane ee ugu badan yihiin baan ugu badnay. Kolka anigu waxaan odhan lahaa waa in dowladdu isa saartaa culays dowlad kastaba ha noqotay, sidii dadka wax loo bari lahaa ee sare loogu soo qaadi lahaa ee ay iyaga taladooda iyadoo loona waxaa la siiyo loo baryin ay geli lahaayeen golayaasha oo ay geli lahaayeen muxuu ahaa xisaabta siyaasiga oo ay ku iyagoo farabadan ilaa vote waa laga rabaaye iyagoo badan xisbigay galaan ay mas kaga dhigaanayaan waa inaan taa iyo taa iyo intaa helo. Laakiin kursi ayaa laba hal la siiyo waa xaqiraad, waana xaqiraad weligeed aan doonayo inay ku jiraan. Qolooyinka la haybso waa haybta maqaali la sheegayo maxaynu kala dhahay. Gabadh baa laga sheegayay Ameerika joogtayda inuu Soomaaliyeed yaa waxay cayda Mareykan ku yihi ay jiraayeen waxay tihiin bahala kadarbaar midada oo xun oo yacayn kaati shoo mid biiskoogii baa ku jiray oo af Soomaaliga garaab intuu sidaa ugeybiyay aamina idinna ma hadlaysaa annaga kuwa kan kala arag baan nahay oo kala af baan nahay oo kala siyaasaan nahay markii hore. Kolka annagu waxaanu isku yar qoonsanno waaba jirtay idinku isku ad baatiy oo isku diin baatiy oo isku dhaqan baatiy waanaanu ka hor qorno dadka haddii la segregate gareeyo qofkii dembigaa lagu helay waa dembiile aan qorno oo samayno haddaan dadka ay gasa shigaan ma mahay that's just this way aan taa samayno iyagiina waa tacliintii iyo shaqada dowladda iyo si ful ah oo dad kale loola macaamilo loola macaamilo. Laakiin anigu ma arkayo inay sinaashiyo tahay in la yidhaahdo muxuu ahaa dadka laga xay badan yahay ha la siiyo tasoos dadku miyuu ku baryaya waxaa loo siinaya waa inuu la soo baxaa uu leeyahay anu saasaan arkaya gabdhaha yimi anigu waxaan moodayay in wadanno badanna ay gabdho Indira Gandhi iyo ka mid inay Indira Gandhi gaar ahaad ee feedback center iyo wadanno badanna muslim ba ma sanna dadii oo joogo xarkayay labada siita u sareeyay may qaban laakiin wasaaradu way lahaayeen iyo may aniga waxaan ula gabdhaha waxyaaba qolooyinka lahaa imkana lacag kaha laga daayo iyagu mala lacag badan baanay lahayn ee educationkiiyaka way nala mid good percent bay meel walba wadda koona ka marayaan saaliinta way leeyihiin ilbaxnimadii kale way leeyihiin dunidaa kala tago arke inaga yeeli maayeen mukadda dhahda gabdho yaan halkaa iman ismana haysan caalamka kalena kama badnin baan umaleynaya diinta casarka meeshii joogay yaynu arkayno wasaaradii iyo wixii la siiyey. Laakiin waxaan moodayay marka la leeyahay nebi calayhi salaatu wasalaam ku yidhi qoladii u dhiibato taladeeda muxuu ahaa waa noo gudbiyamarka waxa weeyaan waa dhammaynaya waxa weeyaan madax waxaan filaya aniga presidensiga iyo prime ministerka labadaasunbaa malaa yar adag laakiin wixii kale dunidu kalena way leedahay
aan husanno anigu odhan maayo waa khaldan yihiin annagaa saxana odhan maayo aan husanno intaasaan ku dhammaynayaa.